ku xidhnow badda cas 24 TV. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyagoo warbixin ka dhigay ergiga gaarka ah ee jamciyadda qurbaha ka dhaxaysay u qaabilsan Soomaaliya James One iyo safiirka midowga Afrika ee Soomaaliya Danjira Francisco Madeira. Waxayna ka hadleen labadaba arrimihii ugu dambeeyay Soomaaliya sida doorashooyinka iyo dagaaladii u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab si gaar ah Kiijanaale. Dhammaan badhinacyadii kulankani fadhiyay ayaa soo dhaweeyay hawsha ka socota dalka iyo horumarro la sheegay inay muuqanayaan. Dowladda Mareykanka ayaa waxay madaxweyne farmaajo ugu baaqday in la qabto shirki golaha amniga ee Soomaaliya isla markaana wadahadal uu la furo madaxda dowlad goboleedyada, shirkaas oo aan in muddo ah la qaban. Sidoo kale dhinacyada fadhiya shirka ayaa walaac ka muujiyay ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo, iyadoo la sheegay inay abuuri karaan xasarado ragaadin kara geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Inkastoo beesha caalamka ay ku baaqayso soo jeedin, haddana lama oga madaxweyne farmaajo oo ku jira sanadkii ugu dambeeyey ee mudaxileedkiisa inuu meel marin doono inuu wadahadal la furo maamul goboleedyada dalka si gaar ah Jubbaland iyo Puntland oo xiriirka dowladda dhexe ay la leeyihiin uusan wanaagsanayn. Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbayaha badda cas 24. Markasta, meel kasta iyo waqti kasta, badda cas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba. Isla xilliga ay dhacayaan, badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale, like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.